qaarista duqeymaha rayidka guryahooda ciidamada Soomaaliland ku gumaatay waxa iyana qayb ka ah duqeynti Rayaan Cabdirashiid Ahmed oo ahayd gabadh yar oo 8 jir ah. Rayaan waxay ahayd ilmo 8 jir ah, waxay martay saxariir aad u daran. Rayaan walaalkeed Maxamed oo 2 jir ah iyo hooyadeed Hooda oo iyada ku curatay gurigooda ayay ku sugnayeen xilliga Soomaaliland sida baan u garaacaysay magaalada Tanlaas Aanood. Gurigooda waxa hubku ugu soo dhacayay sida dhibcaha roobka, iyadoo wiilkeeda Maxamed sinta ku sidata ayay isku dayeysay in iyada iyo carruurteedu ay wada badbaadaan. Rayaan qolkan ayay hadba dhinac u cararaysay iyadoo naftu laalinayso. Halkan waxaa taala boombaladii Rayaan. Rayaan waxaa nasiib u yeelanay halka qolkan waxa ku jira waa qolkoodii hurdada. Rayaan way dhimatay, gurigoodii wuu dumay. Nasiib wanaag, waxaanu la kulannay aabihii qoyska. Markii hore maraafici soo bilowday wayla soo hadashay anoo gaadhi ku maqan, dabeedna waxay tidhi wayna soo ku baareeyaan ciidankii rasaastii. Waxaan weerka iska dhigo guriga ku jira banaanka uga bixina intaan gaadhi helayo. Waxa weeye labadii guriga hurdada iyo qolka irid banaanka ee ganjeelka way furteen, waxayse intaas guriga ku gubtaayay way furteen sidii uu balaqan yahay. Gabadh yar wax malakumad wada weeyaan, marna kabarkay gashaa ku cararta, marna hooyada bitafta qabsataa. Annahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala gabadh yar bi Ilaahay ku beegay, hooyadiina alka gacantaas wax ka soo gaadheen, adu waa ladan tahay. Anu gaadhi ku maqan ila soo hashay iyadu ooyaysa, waxay tiri guriga marfaca ku dhacay gabadh yar way dhimatay, na soo gaad. Intaan soo socday kabahan la soo baxay ambalaas oo ururisan u soo qaaday, halkii aan ilmihii islaantii kala cararay. Alaanadaana meel cidlo ahoo cidlo ay joogaan oo dhaxanta iyo qabowu ku garaacayaa. Xaaladeedu sidaa weeye, labada caruur un baan lahaa sidaa weeye. Warkaas waa gartay, waa qisa aad u xanuun kulul. Derbigan ka dambeeya waa derbigan waxaa ku sawiran dhiig, dhiigana ma dhiiggii Rayaan ba? Rayaan weeye, waa dhiiggii Rayaan. Waad arkaysaan waa markhaati madoon. Guriga sida ay ugu sharaxan tahay, sida ay meesha kaga soo dhacday, sida ay tahay, waad arkaysaa. Waa gartay Rayaan markan ay kabadhka galaysay iyo markan ay ka daba wareegaysay, markay carcararayso, waxaa socotay rasaastay madaafiicda guriga ku dhacay. Rasaastay madaaficdii baa socotay. Waa gartay. Haddii been markii hore ay kabarka gelisay way ladnayd, waxaa duumanaysay Ilaahay kama dhigin. Markay ka soo baxay hooyay tafta qabsatay ayaa marfuc ku dhaca. Ilmaha yarna naas ku naqay, naas ku chaqay. Ilaahay waa ka badbaadiyey sintay ku haysay ilmaha, way taagtaagnaayeen. Dareenkaygu aad iyo aad bisu bedelay. Waan soo arkay walaan baan kala soo caray suuqii. Markaan aagii soo galay manaaficda madaxa qaadi waayey, marba meel baan ka noqday, anigii baa sigtay. Dabadna iyada boorays marba soo wacdaa. Dabeed deriska ku dhow guriga isku dhigsan, deriska labadii ilmihii awla gashay iyada ooyso oo bedele maanu imi. Anna waa la qoomooday, haddana calool adag iyo ragni waan kala saaray xaaskii iyo ilmihii yara kala cararay. Ilaa iyo laanada dee shaki iyo naxinta ugu jirta, dee Ilaahay cawil khayr qaba, Ilaahay aga siiyo. Halka waxaa ku taala rasaas, waxaa ku yaala dhiiggii Rayaan. Waxay ka soo gelayeen madaaficdu halkan? Halkaasay ka soo geliyeen. Halkaasay ka soo gelayeen. Rayaan ilbaheedu way isku yaaleen, may kala gooqeen? Rayaan ilbaheedii intaas sare way go'day, ambalaaska ururisay. Markii aan islaanta gaariga saaray, ilmaamadan soo noqday, aan si aad dhiiggii ururisid, mise waxaaba yaalay xinjirihii iyo beerkii iyo maxaan kuu sheegaa hilibkeedii qayb ka mida. Saddex habeen baan wareega meel aan guriga ka gelay waayey, madaaficdu haysatay. Habeen afraadka wiilaliyo i dhaceeno aan aaso intii kale aaso. Rayaan hooyadeed iyo ilmihii u hadhay ee Maxamed yare waxaan kaga daba tagnay magaalada Kalabayn. Waxaanu soo gaadhnay Kalabayn. Kalabayn oo ka mid ah magaalooyinka ama tuulooyinka ugu waaweyn ee u qaxeen shacabkii laga barakiciyay Laas Aanood. Dhibaatooyinka Kalabayn dadka soo qaxay ka sakow, waxaynu daba joognaa qisadii hooyadii ilmaheeda yar madaaficdu dusheeda ka qaateen ee ku dul googooday oo u soo qaxday magaaladan Kalabayn. Gurigan ayay degan yihiin sida naloo tilmaamay. Gurigu waa guri ehelooyinkooda ka mid ah, waxaa isdul degan qoysas aad u fara badan. Si aynu hooyada xaaladeeda u soo ogaano, ayaynu iminka gurigan u gargaraaci doonaa. السلام عليك. عليك السلام. بس صعب كرنا.
هذا السلام عليكم في عنتها ولا عليكم السلام ورحمة الله. نونها هير مقعي معاد عبد الرشيد أحمد. معاد عبد الرشيد أحمد. إذا أنت هذه محتها يا لذا اللي متينا ريان عبد الرشيد أحمد. سيدا يقول لي متي يا حالة يقدم بيسي هذه ريان يسوي كده بيس حالة أذك بهد والله بلا حالة داسي إن هاشي غاي أرور بي إنه بلا متي أنا وجرجي شوقنا مركا إن قل كهوردة ده نكشرني إن حافظة نورو مرك حبتي كده عذاي بنانا أنت قل كهوردة ده نكشرني تان قل كبلا قلناي بوحنس مرك جرو كسرد على الكنيس كوف كريني أتك عارتي أنا كبحدين تبتنا قبل يرن ويل كيرن وان حبار صدي إن أنت يرن إن كعن تان هيستي مركا إن كبر كهوستي سمركا إيش ما كسر صار وحنسري أب أبا أمتكو ميل هاتكو هذا دي متين أبا محشي غايات إن كوضا بحدين قري كوضا نولاتين أقولك عررتين دي مرافيع دينو ويسعتي مركا إن أدوغو إلهي بمقدرين ما عرركي يبدباذة بإلهي دي إنتا ومبا قرنايد لنا قريقا أناغو بربر بربر ساوغو نبان أيي نقو دعضي ها إنان تير ريان قعنتين هاي مركي دي مدسي مركي قرقي دي مرافيع دي وحي نقود عضي قرقي قيق يو أولول يو وحي بس قبصدين باني سري إنان تيران قعنتين هستقولك كبحا محاني سري بحمسي إنان تيريد بالإليق يدي يقبي قيد بالدولك يقبي بيتالا أنا مركي بادة بادان بودا وان قيلي وان عرار أم بلاس أرد ساق عضي وقرتي ريان مركا قلتوي منهي الشركي دي ووكالا قاعي wuu kala go'ay calooshana way kaga dhacday madaxana way kaga dhacday baa la yiri laakiin anigu mar dambe maan eegin waan eegi kar waayay guriga markii waan ka qararay laakiin waa la soo ururiyay in intii nafta lahayd oo deemaxan shaqayeen calooshii wixii maskaxdi barti umbay ku hadhay laakiin intii kala ambalaasta ururiso qaada dhaqtarka weyn geysi ayaan hadtay rabbi ha ka samirsiyo xaalad xanuun kulul ayaa soo martay adiga daawac ayaa ku gaaray ilmahaana oo sinta ku sidata المهاير هاي سجنا وسي سوح صحيا وكلوا هاي وسنتي يا وحي بام حشجعين قاعدين لكن الحمد لله سبوا في عيني هاي إن أنا جانا دمبلي لا يسوق قاعد بربر كانوا إن حشجعي هذا روسك بسودي ويرى الله دنا في اللي داك سوق قاعد ها في اللي داك سوق قاعد إن حتى غير كان هذا قعوتي وكتين غير بعد وسال أنت ما كنا ها حفظ دنا شوقنا إلا واحد يكرتشني يا رضا إنه يدين بوربر يا آمين هون أنت هاي ولا إله إلا الله دين بقدر حيو حيو